shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa maanta waxay u ahayd maalintiisii labaad oo si habsamiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. waxaana maanta shirweynaha xisbiga kulmiye shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye. waxaana ugu horreyn halkaasi laga soo jeediyey in golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ay waayeen 56 xubnood oo siyaabo kala duwan ku waayey ka mid noqoshada golaha dhexe. taasi beddelkaygana waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey 56 xubnood oo lagu soo daray golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. marka uu qof dhinto, xisbigu xaq wuxuu u leeyahay inuu soo buuxsado meeshii qofkaa dhintay oo golaha dhexe ah inuu soo buuxsado ayuu xisbigu xaq u leeyahay. wuxuu xisbigu xaq u leeyahay marka uu qof ka baxo xisbiga ee uu meel kale galo in la buuxsado ayuu xaq u leeyahay. xisbigu waxa uu ka saaray golaha dhexe oo weeriyey ilaa 4 qof oo iyaguna tirada ku jira, dhammaantood isku liis baanu ka soo dhignay oo waa meel bannaanaatay oo golaha dhexe ka bannaanaatay. Cali Maxamed Xasan waa liiska ayuu ku jiraa golaha dhexe la buuxinayo, sababo uu xisbiga dhexe awgeed ayuu isagu uga baxay. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, Axmed Xasan Caafi, Cabdi Axmed Cawad, Axmed Yuusuf Ducaale, Axmed Xaashi Cabdi oo guurtida ku wareegay, isaguna weeyaan qofka guurtida galaa wuxuu ka baxayaa liiska golaha dhexe ayuu ka baxayaa isagu. tirada guud ee golaha dhexe xisbiga kulmiye waa 394. waxaa fadhiya 220 xildhibaan. koorumka wuu dhan yahay, shirkina wuu inoo furmayaa. sharciga waafaqsan xisbiga xubnihii laga saaray golaha dhexe waxaa laga sugayaa inuu asiriyo. waxaana shirweynaha xisbiga kulmiye maanta lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. waxaana ugu horeyn hoolka shirka looga yeeray musharaxiinta u taagan buuxinta qabashada jagooyinkaasi oo kala ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe gacantaa taagto yaa diidan xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe ciddii diidan gacantaa taagto. xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa ayaana loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, halka guddoomiye ku-xigeena loo doortay Cali Maxamed Cali. xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa waxa uu codeeyey 270. Shariif Abakar Maxamed waxa ogolaada u codeeyey 13. sidaa waxaa ku soo baxay oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa. Nasra Maxamed Cabdilaahi waxay heshay 44 cod. xildhibaan Maxamuud Cali Maxamed Cali wuxuu helay 200 cod. saasuu ku noqday golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. waxay noo dhammaaday doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe siduu sharcigu farayo. wixii hadda ka bilaabmaa iyo ajadii shirka waxaa hogaaminaya guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogeeyaha shir guddoomka golaha dhexe hogaaminaya. aad iyo aad oo mahadsantay sidii wacayd hawshu noogu qabsoontay. waynu hambalyeynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. xogeeyuhu halkiisii buu joogay, sidiisuu hawsha sii wadanayaa. waxaana ugu dambeyn halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xogeeyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Mustafa Waxdad, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadal nuxurkoogu iyo qodobo uu ku qotamo qorshaha iyo xeerka xisbiga kulmiye iyo goorta la qabanayo shirweynaha kan xiga. in guddoomiyaha xisbigu
وعمران حسين آدن تلفزيون كعالمي جايستار تيفي مجالدة بورمي حرمت قبل كاودل